cawrada in la qaawiyo ayaa ilbaxnimo ah, cawrada in la qaawiya horumar ah, cawrada in la qaawiya remagaalnimo ah. naagaha iyo raggaba cawradooda waxaa loo yaqaanaa labada cawre muqalladatayinka xubinka taranka iyo qaarka dambe badhyaha intaa in la qariyo. dumarka marka lagu darana naasaha inay bajabeeto yar saartaan, inta kale waad isqaawin kartaa. Ibliis baa ka shaqaystay. Allahna qur-aanka wuxuu noogu sheegay aabbaheen aadam markii uu fitneeyey Ibliis oo uu geedkii cunsiiyey, wixii ugu horreeyay aadam ku dhacay wuxuu noqday isagii xaawa inay maradii ka dhacday, asturkii ka dhacday. Ibliisna wuxuu doonayayba waxay ahayd inuu cawradooda bannaanka dhigo, inuu qaawiyo, inuu asturkan ilaahay saaray ka saaro. qisadaa markuu ilaahay inooga sheekeeyey rabbigeen tabaaraka wa tacaala buu digniin ina siiyey, yaa bani aadama, aadam caruurtii siiyey, laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna, shaytaan yuusan idin fitnaynin siduu labadii idin dhalayba jannada uga soo saaray. muxuu ku sameeyey? yanzicu canhumaa libaasahumaa, labiskoodiiyo asturkoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa sawaatihimaa,